madaxweynihii hore ee Hirshabeelle madaxda gobolka Banaadir odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee maanta to soo camiray meeshan gabdhaha Soomaaliyeed dhalinyarada saraakiisha saxaafada dhammaan ka soo qayb galayaasha waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh سلام كديب سيد الله الشيعي دي تحسيمها ومدل لغو صوبان ديغيو قيمها يا كرامة اي كودنتين شهادة لها صور كوضا يا تاريخ دوضبا هاي هالكن كو قرانتهاي اما كم وقته waan ugu hambalyeynaa runtii jidkay ku dhinteen kulligeena waxaan tamaninaynaa inaynu halkaas marro maadaama ay sida culimadu cadeysay ay jid xaqa oo jannada lagu aadayo ay ku geeriyoodeen waxay la tahay marka koobaad Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhiya oo jidka bartamihiisa ah oo dhinacna halis ah dhinacna rajadu ay aad u muuqato dhinaca halis bay ka tahay maxaa jira haddii dagaalkan laynaga guulaysto way adag tahay inaan dib dambe isu soo abaabulo hawl waqti dheer bay qaadan kartaa laakiin waxaa muuqata si degdega waliba وأعد نقص بدن إن أكو جولي سنين وحام قطع إن أي أنت اللي فيلي إن أعد أغير إن ذلك نروح ورين كرو أيام قطع حرب عينا كبل لعبة هرينا والله جشة جاي هرتا محي كل انتين علمي إيو هباد إيو قوة بدن ومعلوم والبدن تاعي محي كل انتين محي دونيين Soomaalidu dagaal waan soo gali jiray kuwa badan bay naga dhiban jiray in badan waxay ku dhiban jireen ayagoo qabiil u dagaalamay umalayn maayo ali madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu cilmi dhimanayay hibaadna sidoo kale u aha marka dagaal qabiil kumay jirin xoolo iyo maal dad kale leeyihiin niman doonanaya ma yahay waxay u dhinteen intii ay culimadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo irdigooda iyo sharaftooda ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aad maqlayseen oo marxaati madoona waxaan iska leenahay malaha iyagiiba inala hadlayay oo la inooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen ayaga fasiray waxaa runtii la yaab leh qofka muslimka ahi ma cabsado sababta uu sano cabsanina waxa weeye wuxuu rumaysan yahay waxay sheegayeen oo ah inay dhimanayaan ba yaqiinan ayay rumaysnaayeen markii Ilaahay la doono ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin laakiin qofka markii Ilaahay uu ugu talagalay inuu noolaadana uu noolaan markuu Ilaahay ugu talagalay inuu dhintana uu dhimanaya walaalayaal dagaalka noocan oo kala ah wuxuu leeyahay price iyo cost aad u adag buu leeyahay oo yani xanuun buu leeyahay cid walibana way xanuunsan cadowguna wuu xanuunsan adna waad xanuunsanaysaa wuu ku soo gaadhay xanuunku لكن دي سيدو إلهي ما شاقي إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون يعني هدي إذنكو حنوصان إيسان أيهو نساعدو حنوصان إيسان وكلهم بيو حنوصان إيان مركة دقالكو حوليه برايس كيسي باي داد كان شرفت لي مجاهدين تاي كميدي إنا يكون بحان مركة كواب بضان باينا قدمان مالو البنوينا قدمتان لكن وحاد سبربر ديكتانون bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la gallo intay inaga shahiida tiradooda bal isbarbar dhiga haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano 6 sano dagaalka foolka inta inaga dhimatay iyo inta zooba kaliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo inta zooba kaliya ku dhimatay ba ka badnaan doonta 5 sano dagaal kula jirnay oo foolka sida darteed dagaalka aan nimankan kula jireenay wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaa ma badinayo dagaalkii la galiyay dadka waa lagu baabay oo waa lagu dhintay maaha ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya marka dagaalkan waxa aanu horeynaa dhimasho waxaanu horeynaa maal waxaanu horeynaa waqti inta way galaysaa innaga maxayna la gudboon maadaama ay shahiideen waxay la tahay waxayna la gudboon waa inta inoo sheegeen fariimaha iyaga inoo sheegay marka waxayna la gudboon waxa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oo kamera dhalinaa oo nimankaas khawaarijta ma garanayo magaca shabaab waxa loogu wado nimankaas magaca turaafka islaamiga ay u bixiyay oo khawaarij la yiraahdo magac ay baleeyeen culimadana waxay noo cadeeyeen in ay nimankan shaqadoodu ileen khawaarij qabiil khawaarij la yiraahdo ku soo dhashay ma jiro sideedaba khawaarijta waxa lagu noqdaa amal shaqa lagu noqdaa qofka marka laga helo shaqooyinkan 1 2 3 4 khaarij buu noqonayaa khawaarij buu noqonayaa culimadu waxay noo sheegeen shaqadii amalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan ama hebel ha ahaado ama inay hebel ha ahaado wuxuu rabaa nimanka marka khawaarij baa la yiraahdaa shariicadu khawaarij way u taqaanaayeen ashabaab wax la yiraahdo ma jiro sideedaba marka waa inay sideedaba aan bedelo khitaabkaas shabaab waxaas ma jiraan nimankan waxa la yiraahdaa khawaarij khawaarijta markii la yiraahdo diinteena islaamku sida loola dhaqmo way taqaanaa si marka aan dadka confuse looga dhigin confusion loo galin oo dadku ayna ugu wareerin shabaabka muslim baa maxay magacaas oo ka bedelaynaa kan shariicada u bixisay la yaqaano ay ka shaqeeyaan baan u bixinaynaa waxa la yiraahdaa nimanka khawaarij baa la yiraahdaa koladii khawaarij la yiraahdo marka waa la yaqaanaa birta laga asl waa in birta laga asloon xal kale leeyihiin malaha marka si aan dadku ugu wareerin waa in laga daayo magacyada kale shabaab iyo walaada iyo hebelay waxaas ma jiraan waxa dhamaaday marmarsiinihii dadka qabay walaadadu ma hadlaan anigu ma garanayo walaadadu waxa laga rabo culimada ma garanayaba culimadu si kasta u hadleen intay yimaadeen bay shir ka hadleen TV ay ka hadleen shirar bay ka hadleen marka hadaynu inagu fulayeenahay oo cabsanayno culimada inaan eedaha saarno la yiraahdo culimadu may hadlaan may kaneeyaan maya culimada waxa laga rabay inay bayaamiyaan waxan dagaalkan lagu jiro muxuu yahay inay bayaamiyaan baa laga rabay sharcan wayna bayaamiyeen wixii inta ka soo haray in lagu noqnoqdo oo la daba socdo waa nooc fulinimo kamid ah oo de mushkiladda ay haysata kamid ah way laakiin culimadu warku way cadeeyeen dagaalkan wuxuu yahay way cadeeyeen waxa la inaga rabo waxa waaye inaan qaadano sidaas u qaadano ku dhaqanaa la inaga rabo nimankan laba arimood laba meelood oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah iyo inaga dhex galeen waa inaan ka dhex saarraa mid waxa waaye waa diinta nagu muslimiin baan nahay marka qofku hadduu intuu ku soo hagoogto uu ku diimeeyo oo aayada quraanka ku akhriyo oo ahadiista ku akhriyo وارن هالسا وانا سيدا واد دينتين واشياء يسون نمان كاسي إنك الصلاة بديهين أو إنك الصوم بديهين أو إنك القرآن آخر بديهين نبينا بشيء عليه الصلاة والسلام قف سيدا سمينا يا مركا هادانا إنا شركة في لاتاي لكن كصوماليا يو قف كمسلم كاوحا ويقانا معه مركا الدين تي بينا قد حقلانو أيجي بابا لدقيسن بقى ولا دقيسن يا إلا أن آيات القرآن وأخنا ياي مركا سي إنتي سنة لصوت نافا يوردن waxay sameeyeen inay diinta ayagu iyo khitaabki diiniga qaataan oo dadka culimo u noqdaan ayagii baa culimo noqday culimadeeni way isgaabiyeen way cabsadeen sida loo dilayay ayagoo salaad ku jira ayagoo masaajid ku tukanaya way isgaabiyeen iyo qaar ku wareerayba sidaba ku wareeray oo qudhoodu nimankan fasiri waayay oo go'aan ka qaadan waayay intay isla wareegayeen qudhoodu culimada ayaa intii khitaabki diiniga ah ay qaateen nimankani ayay dadkii wadaada u noqdeen markii ugu horeysay wadaadada culimadeena aanu la kulmay waxaan ku yiri war diintii culimada khitaabki wadaadnimadii waa la qaatay wadaadnimadii horta soo dhacsada oo nimanka ka soo dhiciya oo diintii khitaabki dadka u sheegiisii iyo diintii loo sheegayay nimankii ayaga baa qaatay horta dadka ka soo dhiciyo diintii saxda ay dadka u sheegaa أسوأ الدور كعلماء وحن كربنا نمنك الدين تي ولي وآخرنا يعني ضد كوائنا جرتان نكاس دين تاو آخرنا يو ظاهر كيدو إنه الدين تاي لكن بعض كيدو واحد كشري إنه بين تاي أو تفسير خلل وسعري هاي وإنه ضد كفهمان علماء على جرب وإنه وشفت وحرجينا يعني هذا علماء باللبن وحرجينا إن أي ضد كنا فهمين بحرجينا إن ساس لفهمنا ولا جمارمان ماشي كلا ينقل حجلان وحوي وقبيلك نينكي وإني هبل كي هبل بيكوليهين وجاسية سماستان قبيلك بيكون حجران قبيلك أنا تذكر صومالي مهم بويها محاجرة واتنقن إنه سوجرين أو أن لنا هاي أو إن عن خيرنا هاي أو قبائلنا هاي بولشاهن وحيابهن كدسنا هاي كمتها مركا قبيلك هنا وينقل حجلان أضيعشة وحلوقة فديا إني قبيل كذا صار عصابات، وإني ما كنت حسارا. أما قري قاضو، أما ضد كلا السماء، مرة ضد كوفيدي حيران تاعي. خير ككصديعي نمك. مسؤولية ده سأدي كسارن تاعي. خير كعك صار عصو. سلطان كلا يكون قرب سمايين، وبر كلا يكون قرب سمايين، إسن كلا يكون قرب سمايين، خير كي واي جوستين قيبة لا تجين. marka waa inaad reerkaaga shirsato waa inaad reerkaaga soo cishato ka cishato labadaba way naga dhaxgaleen marka dibadta inagu tahay marka waa inaan ka saarnaa labadaba malaayigi la sheegayay malaay baan nahay dadka dhex ku dhex jirnaayay oran jireen malaayga labada meelood bay dhex galaan marka labada meelood waa in laga saaro banaanka la dhigo marka way iska dhimanayaan labadaas waa in laga saaro nimankaas xukuumadda dan qaran runtii markii ay timid ba qorshaheeda koobaad iyo kalabaad iyo saddexaad ba wuxuu noqday in wadankan aan waxba laga qaban karin qofkii ku dhaha waxba ka qabanaya ayadoo shabaab joogan qofkaas ama waxbuna fahamsaneen wadankan uu waxba ka fahamsaneen ama naftiisu been u sheegay wadankan dhaqaalihiisa waxba laga qaban karo services kiisa waxba laga ma qaban karo dadka caafimaad lama siin karo waxbarasho lama siin karo dhaqaalaha lama hormarin karo waxba lama qaban karo inta shabaab joogan markii runta la soo gaaro waxa weeye inaan laba kala dooranno sida aan nahay inaan ku noolaano iyo haddaan rabno inaan ummadaha gaarno oo aan dawladdu mas'uuliyad qaado oo dadka dalka hormariso oo shaqo abuur samayso oo dhaqaale abuurto oo technology-da la dhiso oo waxbarashada la dhiso oo caafimaad dadka la siiyo haddaan rabno sidaas waa inaan nimankaas isdhaafina dalkan marka dib u xoreyn ayuu u baahan yahay sidaa darteed dawladdu waxay ku dhawaaqday dagaal rasmi ah ku jirnaa marka dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa siduu u dhaqmaa sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo waxyaabo mamnuuca jira oo loo dhawaan karin waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan waa inay saas kula shaqeeyaan waa inay dul qaataan mararka qaar kood hadii xataa xorriyadaha la taabto ma jiro wadan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjumaya dhinaca fikirka inay kala dagaalanto dhinaca maalka inay kala dagaalanto iyo dhinaca militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo propagandada intuu nin iska soo istaago oo yiraahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maaya waxa wax soconayna malaha adduunka meel uu ka jira carwo kaas soo sheeg meel adduunka jirta malaha mana dhihi karo meel uu ka dhihi karo ma jiraan Soomaaliya uu ka dhihi kara dawladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba 10 ay ku dhintaan iyo 20 30 40 loo dhinto in looga propaganda Muqdisho ma aqbalayso ninka barbaraba inuu propaganda Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayaga dhexdooda propagandaha ku sameeyo ma u tagi karo haday arkaan way gowracayaan haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga propagandeeyo ayuu rabaa shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa kuwaas qayb kamida propagandistayaasha ee ayaga waxooda u faafiyay waxay kamid yihiin dagaalka kuwa ayaga la safanay kamid yihiin marka meesha xurriyad ma taalaba xurriyad iyo saxaafada iyo sheekadaas ee maanaga isla dhawaabad la jirtay waxoogii oo propagandaynaysaa waxoodii baad u akhrinaysaa maanta ay qabsadeen hebley dileen xagay ka tuureen way jabiyeen way soo socdaan waxa saalan akhrinaya haddana waxa la rabaa in la yiraahdo saxaafadan ku soo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xurriyada ka shaqeeyay oo kamba ka shaqeeyay waxaas waxba kama jiraan waxaas Mareykanka ku sameeyo waakaas meelaha adduunka ugu xurriyada badan bal waxaas laga sameeyo mid ogol ma jirto dawlad ogol ma jirto sida darteed dawladdu talaab ay ka qaaday wayna ka qaadi doontaa cidii isku dayda waxaas waxa kale oo talaab ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara dadka nagi baa la baabiinaya buundooyinka nagi baa la gooynaya ceelashayadii baa la gubaya aruurta nadi baa la xaysanaya dumarka nagi baa la qarxinaya haddana waxa way xoolahan diibaya waan cabsaday oo jilib baa la iga yeeray waa si socda ma soconayso lama aqbali karo waxaas dadku ma yeeli karaan dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaas ay idin kaga xun waa inaad iska celisan kuwaas wax la aqbali kara ma dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimanka iyo dadkan isku wada oo ana waxoogaga la igu dhiibaa u geeyo no ma soconayso wax soconayso malaha qalin ku dhiig leh arab ku dhiig leh lacag ku dhiig leh socod ku dhiig leh cimaamad ku dhiig waxa soo dhan wax loo golaan kara ma dalkan dagaal buu galay dadka Soomaaliyeed way ogaadaan dagaal baa la galay dagaalka dawladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeenana lagu badbaadinayo aan isku xoreynayno waajibkeena waxa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la raba marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa wali dadkii waxaan ku karlaanahay war dagaal baad ku jirtaan dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecad uu leeyahay dabeecadii aan qaadano taasna intaasaan dhihi lahaa حاجة دجالك لقى بالله استراتيجية دجالكان وحاهو جامية وزارة دجاشان دقة وحاهو جامية حوق دلك الصومالية دي السنة أياهو جامية أيها هرمودك أيها صفك هرو كجرة دجالك أيها كجرة ماشى لقى بالله بايو يمشى وكل دمارة يحاجة لقى بالله بايو كل جن دتكن وحيربان القف والبكوي شعره كله waxaan bilaabaynaa waxa fiican halka laga bilaabo kulligeen istaraatiijiyal baanahay kulligeen saraakiil baanahay kulligeen waxa la rabaa arimahaas mutakhasisiin baale dad ba operations ugu jira saraakiil ba jirta waa lagu daba taagan yahay meesho ka bilaabanayo sida loo bilaabanayo ayadoo la waafajinayo awoodeena ayadoo la waafajinayo prioritieskeena ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aadiyo meesha biri ay tahay وزارة الجاشانديكا هي حوجة دلك الصومالية بانو قدم بيننا وأنا كوك كلميننا مركين قف والبابسو أسوق ربلها يوسف عبيرين الدولي منه عن برانو إنستيوشنز كأن أجانو أنا آمن إنستيوشنز كن أيجا وضع أيجا ينهار صعدا أيجا أنا لشقيننا meesha ay dhahan halo soo jeesan la u soo jeesanayna meesha ay dhahan halkan lagu bilaabo maanta ku bilaabanayna bari meesha ku bilaabana waa ku bilaabanayna wacyi gelin baa dagaalka ka horeysa wacyi gelinaa socda meelaha aan hadda dagaalku ka bilaaban dagaal nooc kala ah ka socda sida darteed waxaan rabnaa intaasna la ogaado annagu wadamada aan tagno iyo safarada aan tagayno kulligood siyaaxad hal xaboonno ama kama nasano laakiin waxaan gelinaynaa waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka dagaal baan ku jirnaa wadan kasta markuu dagaalamayo madaxdoodu maalinta 5 jeer bay safraan ra'yul caalami aan dhisnay oo dagaalkeena gula jira kuwa dariska aan dhisayna oo dagaalkeena la galaya oo laga yaabo hadii ay mararka qaar kood ay ku dabar jabin karaan si ku dabar jabin karaan waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga midka dariska midka Soomaaliyeed dagaalkan waan safraynaa habeen iyo maal waan soconaynaa qof walba meeshuu leeyahay ka rabnaa wasaaradaha dawladdu wasaarad kasta waxay ka shaqeysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay halkan waxa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskooda ogtiin oo runtii ayadoo waliba markii dambe ay gudoomiye ku xigeenka hogaaminayso waayigii la sheegay ayagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacag wada ka dagay meesha dagaal ka jiro furimaha ka dagay waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa waxa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aan hadda joogno shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd waa kuwa dib u dhis oo ay ku leedahayna way dhici doonaan hadii la yiraahdo oo meelaha kale ka dhici doona wasaaradda biyaha waa ku jirtaa baladweyne waa arkayseen aniga hadda irtaan ceelal baan geynay kuwa riigaan geynay kuwa gacmeed baan geynay waxa ka shaqeynaya waa wasaaraddaas kuwa tacaafimaadka hadda irtaan waxa ka shaqeynayna ambalaasyo la geynayo iyo dhaqaatiir sidooda u tagaayo dagaalka wasaaradda caafimaadku qaybtay ku leedahay waay wasaaradda difaaca way ku jirtaa waa ogtiin midda amniga iskaba dhaafaray ugu jirtay wasaaradda kasta meeshay ka leedahay ee dagaalka kaga jirtaa xukuumadan oo dhan waxay ka shaqeysaa waa dagaalka ay ka shaqeysaa abaaraha runtii waa laga shaqeeyay wax badan ana laga geystay aad iyo aad looga shaqeeyay waana laga shaqeeyaa guddi baa ka shaqeeya 24 hours waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran waliba inagoo xaaladeeno aad og tihiin inay diyaarada intay cunto ku guran ay geeyaan meelihii ugu darnaana hadda way fiican yihiin runtii oo meel fiican la maraya waxaan marka hal mar ku dagaalamaynaa inaan abaarta dadka uga gurmano iyo inaan khawaarijta la dirirno iyo inaan caalam ra'yi caam na taageero dhisno iyo inaan ciidamadeena iyo dadkeena Soomaaliyeed aan isku xidhno dhammaan intaas oo isku xiran baan ku dagaalamaynaa iyo inaan cadawga kaabadihiisa inaan jarjarno oo ay kamid tahay kaabada fikriga iyo maskax ku taageerka iyo dadka diinta uga dhigaya warkooda inaan la dirirno inaan dadka u bayaanino diinta oo culimadu runtii harkacayso wasaaraddu qaybtay ku leedahay ugu weyn ay tahay maalin kasta oo meel la jooga Sheekh Muxtaar waa jooga TV-yada culimada geeya degmooyinka ayuu geyn doonaa culimo u xil saaran degmo kasta oo wacyi gelinta iyo dadka inay diinta fahamsiisa saxda ah ka shaqeynaysa hadii la yiraahdo intaas oo jabhadood bay dawladdu ka dagaalamaysaa waxaan rabnaa marka shacabku inay sidaas u fahmaan lana socdaan lana shaqeeyaan oo dhamaanteen aan gacmaha is qabsano oo cadawga iska celinno muqdisho cadawgii waa weynaa furmahay dawladdu ka dagaalamaysaa gobolka banaadir ayaa u xil saaran odayaashaana u xil saaran shabaab taangiyo wata ma jooga meeshaan muqdisho ma joogaan kuwa taangiyo wata iyo kuwa qoryo waaweyn wata iyo waxaas ma jiraan wiilasha yaryar dhuuban meelaha ku wareegaysanaya mas'uuliyadda idinka qaadaysaan maxaa waay anaga noo soo duwaysaan annagu waxaan aadaynaa banaanka u baxaynaa xaqan ku soo dagaalamayna meelaha banaanka la aadaya waxa laga rabaa odayaasha gabdhaha way dadaalaan 24 hours ay ka shaqeeyaan waana ognahay ama xuuraan ha noqoto maalin dhaweyd kaaraan waad ogtay waxa ka dhacay habeen dhaweyd waa markii ugu horeysay intuu mid mujrim ah oo khawaarijta ah intuu xabad ku dhufto qof muslima oo Soomaaliya oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray markaas la dhig jiray uu dilay waa kaasii socda waxaan gaarnay shacabkeenu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan soo guul ma ah waa dhiiranaan la dhiiraday وأسيدي جرو وكذا عادي مركي الشيخ شاب عبد القادر هالجود واقع دتك وانتي كذا بأردن ناس أصلوا ولي بدقالله ما يوحى بدرت عيدات كانت أبسيا تي بس هالك حمر كبلاوات فلاني مدي وح أصل كأردن ماشين يكوجرته هدان ماشين كحرونه فلاني مدي نقدر معطو نمك اسمه إسكتجيا مركه هدي الدين تاعن كذا حسارنا أو أنا نقدر حقل قبيل كان كذا حسارنا وقدام بيست أنا قلب جانا iyo ay dhexdegiin fulinimada aan ka saarno nimankaas way iska tageen waan guuleysanay waana dagaalamaynaa waana ka adkaanay waxa inoo dhimani waxa weeye waa wax yar waaye magaaladan gobolka Banaadir baa lead gareynaya odayaashu way la shaqeynayaan dawladdu way dadaalaysaa laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructure-kiisii oo dhan la soo Basra la soo burburiyay kuwii u socdo dhan baa la soo burburiyay meelaha ka soo galayeen oo dhan baan magaalada وحوي كسرني وردي عبق مركب واحد كهرباء مالها صاج الجلي أنت واسكعلي كتاني اسكعلي رين مقدشوا اسكقبتها قبلها صوم عليه دون تبص عضا يجا اسكعلينا إيه هلا تاجره وضيعش أنا سياسين يقول هذا أنا رمنا شرفت له كنتي دال بدن بعض الميسين إذن كناعات بدن ما سنتين وحربا إن مركب لهم هاد عليه وزارة ده iyo runtii kaalinta weyn ee jihadkan kaga jirto mar walba wasaaradaha kala sidoo kale runtii waan mahad celinayaa odayaasha waan mahad celinayaa gobolka Banaadir way mahadsan yihiin cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin dhammaantiin aad iyo aad baan subxaan intaana ka tagin aan rabaa inaan mar kale ka sheego halkan meesha wax ka bilowdeen waxay ahayd Hiiraan magaalada beledweyne iyo Hiiraan eeriyadaas guud ahaan guul baan ka jirtay aniga daraad baan ka yimid ciidamo xoog leh meeshaas waxay noqotay furin muhiim ah ama qalacad xataa ciidamada deegaanada kala aadaya intay ku dagaan laga sahayo oo ay ka sii socdaan oo ay meelo kale ka sii aadaan ayay noqotay niyad wanaag iyo ciidan iyo tiro iyo micnaba way yaaleen meeshaas لكن مجالده وي بربرتي ولا بربوري مجالده بلدوينه ولا بربوري قرح صدح قرح او استبصعتا كو دحداي مركاسا دولكي مجالده وا بنان دد بدن هويوين بدن او ميله يريرشاه كو كرسن جيري وخوده دن وا بربورين غناصته وخوده وا كبربورين مجالده waxay u baahan tahay in la garab istaago dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale magaaladaas in la garab istaago kuwa dawlad goboleedyada jooga qaybahooda kala duwan oo dhan haday maamulada yihiin haday civil society yihiin haday gabdhaha gaar u yihiin haday ganacsato yihiin kulligood dadka Soomaaliyeed waxa laga rabaa beledweyne inay tagaan intiinaan odayaasha waxaan ka codsanaynaa beledweyne taga soo booqda soo dhiiri galiya wanday soo joog odayaashana sharafta leh inay tagaan gabdhuhu hays abaabulaan oo ha tagaan beledweyne dhalinyaradu ha tagaan waxa la geeyin karo hal la geeyo hal la garab istaago beledweyne kaliya ma tihid hal la yiraahdo waan ku garab taaganahay hal la dhaho walaalaha naatiin hal la yiraahdo sidaas ay at least ugu yaraan inta inaga mudan yihiin waa inta kuwa dibadda jooga shalayna mar baa la hadlay iyagoo shir ku leh global diaspora Soomaaliya haddana waan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira diasporaha waxaan rabnaa inay beledweyne tagaan waxaan rabnaa inay dib u dhiska magaaladaas ay kow ka ahaadaan ayagu inay ka ahaadaan rabnaa hatta qashinkii lagama qaadin sidiiba u daadsiin hatta lama nadiifin meeshii marka waxaan rabnaa meeshaas oo ah magaaladii runtii geesiyaashan ay ka soo baxeen magaaladii dagaalku jihaadku ka bilowday magaalada hadda saldhiga waa ay lagu dago markii xataa deegaanadaas kale aan ciidamada u wadano magaalada dadkeedii oo dhan ay bixeen oo ay dagaalka jiraan magaaladaas waxay u baahan tahay garab istaag aan garab istaagno aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh